dawladda soro LGOs iyo dawladda county ahsaano falid oo LGOs ka dhan waxaan ka baxsanaynaa inay la soo gaaray meesha waa nagul baabinaa xasuuqa ka jira anaga nin noomqan ilaahan baan noomqan ilaahan caafiyad inta caafimaad qabtana ilaahu siiyay laakiin waxaan codsanayaa dadkan oo muslimiinta oo walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan reer wajeer dadka maarti businessman oo lacagaha qabaan oo maasha allah sadaqaan ugu baxsadeena dadkaa saacideen NGOska hay'ada sanfalka hani saacideen markaan aan warkaysiin badna waxaan leeyahay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa meeshaan wax kuma haysanayn inay soo gaaraan oo ay gargaar noo suubiyaan oo dadaa meeshaan ku bi'i haaya